أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام كدب مدن يال يمروين سومالين وحي مانتا كتيرا ظروفا أدق ومامل كهذا كتليا دلكا ولد جاي هيبدي ومضى دغاليه دلكا iyo israxsanaantii dhulahaaneed gobollada sool iyo sanaag bari waxaa boobay maamul goboleedkii puntland iyadoo ay weliba taariikhda ummadan ku tahay barmadow sidii foosho xumeyd ee aynu uga soo baxnay laascaanood iyo baran inkastoo aynu ku guulaysanay qabashada doorashooyinkii golaha wakiilada oo aynu ku hananay bogaadinta bulshaweynta caalamka oo xubno qiimo iyo qaayilihiba ku soo biireen saaxadda siyaasadeed ayaan haddana nasiib darro madaxweyne Riyale aanu marna ku qancin inuu la shaqeeyo golahaas ku yimid rabitaanka ummadda. Haddii uu madaxweynuhu halkii uu madaxweynuhu ka abuuri lahaa jawi niyad samiya iyo u shaqaynta danta guud ahaydna inuu garto in xildhibaanka loo dhaariyey inuu si daacada ugu adeego dalka iyo dadkaba iyo inaanu mucaaradnimadu ahayn ku jiqsii isaga muxaafadnimaduna ahayn ku taageer madaxweynaha indhala-aan ayaa waxa ayaan darro noqotay in golihii ku yimid mirihii ugu horreeyay ee dimuqraadiyadda uu maanta ku jiro jahawareer sababteedana leeyahay madaxweynihii ku faani lahaa jiritaankooda. Xaaladdaas cakiran waxay gaadhay heer madaxweynuhu uu gebi ahaanba ka furaysto dhegaha go'aanada ka soo baxa golaha wakiilada ama diidaba inuu qabto qoraallada ka yimaada golaha kuna eedeeyo inaanay garanayn shaqadooda. Mudanayaal, waxaa ka dhashay arrintaas xaalad murugsan iyo muran sharci constitutional crisis oo joogto ah, isaga oo madaxweynuhu keli ahaantii toocsaday maamulkii dalka, si dadbanna uga takhallusay hay-adihii qaranka ee loogu talagalay inay isdheeli tiraan isna ilaaliyaan check and balance institutions, sharcigiina ka yeelay mid u adeega aragtidiisa qof ahaaneed. Marag ma doonto waxa ah arrimaha soo socda. Qodobka koowaad, guddida nabadgelyada. Waad maqasheen, inkasta oo dastuurku damaanad qaaday sidii uu muwaadinku u heli lahaa garsoor xaqa, tilmaamayna in qofku dembiile yahay oo keliya kolkii maxkamad horteed lagaga caddeeyo, ayaa haddana waxaa jeelasha dalka ku jira dad badan oo ay xorriyadoodii iyo xuquuqdoodii ay ka qaadeen guddida nabadgelyadu, kuwaasoo aan ku dhisnayn sifo sharci ah, aqoonna u lahayn nidaamka garsoorka. Guddidan, inkastoo uu baarlamaanku dedefeeyey jiritaankooda, hay-adaha xuquuqul insaankuna walaac badan ka muujiyeen, ayaa haddana madaxweyne Riyale ku dhaga adeegay inuu joojin howlgalka guddidaas. Qodobka labaad, miisaaniyadda dalka. Iyadoo la raacayo shuruucda maaliyadeed ee aynu dhiganay, ayaa waxaa waajib ah in dakhliga dalku dhammaantii ku soo xaroodo khasnadda guud oo ku talagalka miisaaniyadduna ku dhisnaado dakhligaas. Ayaa haddana waxaa ka muuqata miisaaniyadda madmadow muujinaya hanti badan oo maqan, taasoo ahayd inuu goluhu meel isla dhigo ka hor intaanu ansixin iyadaba. Waxaa intaa dheer inay xukuumaddii diiday wax ka beddelkii miisaaniyadda ay soo jeediyeen golaha wakiilada, kaasoo xaq dastuuriya iyagu u leeyihiin oo keliya. Ilaa hadda oo aynu marayno bartamihii sanadkana,
أي ولي دلك أجر بدوبين هاي مرنكا ميزانية ديد ويسؤال شو تاي حدي صنعت كبر لما ضيع استعمالي ميزانية قدر كصدحات هشي سيادة مال جرينيد إيش الشيء وحي سعة شروع دلك أوقي حيسة إن وحي هشي اسمال جرينيد أي حكومة دولة جليسو شركة هشي الشيء أي واجب كتاهي إني هر جيسو قولي عاشا شرع دي چينتا سي أي أغولان شو لوغو هلو سي أغولان شو لوغو هلو كرداقن كمشروع عاس وحايان درا حكومة دا إناني حرمين شروع دي دلك قولي عاشا بارلمان كان آني تحقلين وإلا إيها الدولي شاقينيان هشي شادا حاران تا إلا لقالي شركة دا توتال والله حيري هاما هشي دالك شركة دال تشابيري والله حيري قناع سيغا حورا إيا شركة دا كلو ماي سيغا إيا شركة دا كلو ماي سيغا إيا حالو فيه بده قضب كافراد قولها قورتد كديب كل كي أي دماتي مددي حيلك قولها قورتد دادوينو هنا السوغا يين دميستير كي هنان كديمقراطيات إيا إن لقبتو دورشو ينكي أقل كا قورتد أي وحاء وقادم وادت كي كنا غطي إن عدس كي من مدحوينه أي محكمة الدستور به كأن سحسي قوله جورت إذا إنه يسكو كرديو مدوح الكودا أفر سنة وكلا أرنتن وكور شيء دحرر كدلك هي عقل جسوبا لليسين بوق فربدا وقوله أضياش كل ميان كل سوني دي شعبك ayaa golaha wakiiladuna soo saareen go'aan ay ku diideen sharciyada ay ku sii fadhiyaan golaha guurtida go'aankan guracan oo uu madaxweyne Riyale ku adkaystay waxaa loo arkayay inuu kala ahaa laba arrimood waa ta koowaad in haddii lagaga adkaaday aqalkii hoose golaha wakiilad uu ka baqay in ka guurtiduna gacantiisa ka baxo oo laga adkaado hadduu doorasho ay qabto si uu arrinta isku hortaagana ay uu u garabsaday maxkamadda dastuuriga inay muddo kordhin u sameeyso golaha guurtida isku sameeyo waa ujeedada labaad ee muddo kordhinta waxaa loo arkayay in haddii uu saluugo doorashooyinka madaxtooyada ee soo socda oo kalsooni badan aanu ku qabin inuu uga wareegi karo dariiq kale kaasoo ah inay guurtidu iyaguna kolkooda u kordhiyaan isaga muddo kale qodobka shanaad suuqa xirta si uu dalku u gaaro horumar dhaqaale oo la taaban karo loona dhiirigeliyo ganacsatada dalka ayaa dastuurka qaranku tilmaamayaa in سياسات دغالة إدل كل سناتو مباديدا سوق حرتا free and fair and free market economy كاسو سينا يا موادين انت فرصت لو ده سمية وحسن نصيب درا إن مدحوين الريالة كل حده ميلاس يسق أو كدر بيداي ينو سوق هو وين جناسيا وحيرو شرقديه الشيشية يعني سوق حسني عرين تاني وحي كنت kasoo dastuurkii oo lagu tuntay in ganacsatadii dalku ay saaxada ka sii baxayaan maalinba maalinta ka dambaysa dakadii barbarana ay saaxada ganacsiga uga baxayso tambosaas